diyaaraddii militari ee saaka kasoo degtay garoonka diyaarada muqdisho waxay siday shixinad isugu jirtay raashiin kala duwan iyo daaweyn caafimaad mas-uuliin ka tirsan dowladda federaalk ayaa kala wareegay deeqdan safiirka kenya u qaabilin soomaaliya iyadoooo warar kasoo baxay milatariga kenya lagu sheegay in gargaarkan looga jawaabayay qaraxyadii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya kuwaasoo ay ku dhinteen dad ka badan boqol labaatan qof qoraal ka soo baxay twitterka wasaaradda difaca kenya ayaa lagu faahfaahiyey nuuca gargaar waxaana lagu yiri raashiinkan waxa uu ka koobnaa waxyaabo kala duwan sida hilibla oo la shiiday bardhaqalalan rooti karoto qodarada nuucyada kala duwan oo ay soo saartay warshada hanaanka cuntada ee wasaaradda difaaca kenya sidoo kale waxaa xirmadan ku jirtay daawooyin kala duwan oo ka socday hogaanka caafimaadka ee wasaaradda difaaca kenya danjiraha kenya u fadhiyay soomaaliya toomas oo garoonka diyaaradaha muqdisho kula kulmay mas-uuliin ka tirsan dowladda federaalk ayaa cambaareeyay weerkii soobe waxaana ku tilmaamay in argixisadu aysan lahayn xad loona baahan yahay in la iska kaashado dagaalka waan siiwada doonaa taageerada dowladda federaalk soomaaliya si aan gacan ugu siino dagaalka dhanka al-shabaab deeqdan ayaa baraha bulshada ka abuurtay hadalheyn badan iyadoo xildhibaan ka tirsan baarlamaank kenya kana mid ah siyaasiyiinta gucodka dheer uu ku dhaliila dowladda kenya tallaabada ay qaaday siyaasigan iyo dadka u dhashay kenya ayaa arrintan si isku mida ugu falceliyay waxaanaay sheegeen in gargaarkan loo diray soomaaliya looga baahnaa gudaha kenya oo ay ka jirta bay yiraahdeen abaar daran